السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيرت شربت لي دقيسنسا وحمد الله هي. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. انت كدب وحا أرنتا يقول كلفي إن كهد له أرنتا صوص أوتان كهد دون إن شاء الله وحا يقول خصبي هذا لو أن كوكا عواي oo aan saloogay oo uu madaxweynihii hore jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu ka sheegay dahfurkii xisbigiisa cusub. Dabcan Xasan Sheekh madaxweynihii hore Soomaaliya xaq wuxuu leeyahay inuu mar labaad isa soo sharaxo, inuu xisbi furto. arrimahaas oo dhan waa furan yihiin sababtood waa muwaadin Soomaaliya, xuquuqdiisa ayuu fulinayaa, xuquuqda uu ku leeyahay qaranka ayuu fulinayaa, cidina kuma haysato. Sidaasi la-eg ra'yigiisa waa cabiri karaa, yani arrimaha Soomaaliya haddii wixii dhacay inuu ra'yigiisa ka sheegto ama ha qaloocnaato ama ha noqoto sax ama qalooc, miday tahayba ra'yigiisa inuu sheegto cabiro, iyadana waa u furan tahay. sida annagaba ama dadka Soomaaliyeed ba u furan tahay aragtida uu ka sheegay ama isagu maaragtay de isleeyahay waa sax inay iyaguna maaragtay de ka jawaabaan oo ay xaqiiqadu siday tahay u sheegaan. Marka horta hadalkaygan wuxuu ku salaysan yahay u jawaabid hadalka Xasan Sheekh ee ku saabsan gobollada waqooyi. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiima, dad badan bay taabatay, dad badan bay baa ka damqaday. Hadallada Xasan Sheekh khudbada ugu muhiimsan khudbadiisii waxaa ka mid ahayd isagoo sheegaya siyaasadda markuu sidaa u hadlayo micnihii waxa weeye siyaasadda xisbigiisu sheegaya ee mustaqbalka inta ay hadda ololaha ku jiraan iyo marka ay maaragtay de xukumka hadday qabsadaan ama ay ku guuleystaan aragtidooda iyo barnaamijkooda ayuu markaa ka hadlayaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd uu aliba ku nuxnuxsaday walaalaheen degan waqooyi ama gobollada waqooyi waxbay tabanayaan, waa loo gafay in la qanciyo oo lasoo dhaweeyo oo waxa ay tabanayaan la tixgeliyo ayay ku habboon tahay. Waa aragtida wuxuu soo qaaday oo kale wadahadaladii maaragtay muxuu ahay xilligiisii ay la galeen dowladdiisii la gashay ama ka dhacay maaragtay Istanbul in lasoo cusboonaysiiyo wadahadalkii la bilaabo. Waxaa soo dhamay arrintaa maaragtay wadahadalka horta waa macquul oo dad walaalay inay wada hadlaan waa wax meesha ku jirta. Haddii ay dee si saraaxada oo niyad ah u wada hadlayaan xaqiiqadan haddii aanay ka boodeyn ee dee la iska indhatirayo inay wada hadlaan waa waajib weeye. Xasan Sheekh madaxweynuhu ahaa, dhibaatooyinka waddanka ka dhacay waa ka warqabaa hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahayba. Arrimaha koonfurta waa aynu la wada soconnaa, dhibaatooyin badan baa dhacay, dil badan baa dhacay, boob badan baa dhacay, ilaa iminkada maaragtay dee lakala haysto dhul beer waa laga warqabaa. Dee wax maaragtay hadda aan kusii dhaadhacayo u dhaadhacayo maaha, laakiin waa la wada ogyahay koonfur iyo waqooyi iyo reer kastina waa ogyahay. Xasan Sheekh arrintaas kama hadlin oo aada u muhiima oo weli aan la taaban oo weli aan laga wada hadlin oo aada mooddee in laiska indhatirayo. Xilligiisii marbaa shir laysugu yimi in 2013-kii waxaa lagu qabtay hotel Gazira. Barnaamijku hadafkiisu ama ujeedada shirku wuxuu ahaa dib u heshiisiin in laga hadlo dhibaatooyinkii ka dhacay koonfur, khaasatan dadka kale aan ahayn qabaalka deedega koonfurta gaalkacyo wixii ka hooseeya, iyo dhibaatadee laga sheeganayo iyo sidii loo xalli lahaa iyo sidii laisu cafiyi lahaa iyo sidii walaaltinimadii iyo muxibadii iyo kalgacaylkii hore u jiray uu soo noqon lahaa. Asaaskeedu inuu noqday in maaragtay laiscafiyo, wixii lakala haysto laisa siiyo, halkaana markaa walaaltinimadii kusoo noqoto.
طبعا حسن الشيخ وحو كتير أولولا سياسيات أولولا إن حزب يسا لغو صوبيرو أولولا إنو مرلباد ونقضو وكسو نقضو مدحتين نمضى صوماليا وأو برنانتها وران دي وشاقي إن وحقو ليهي إنو حزب السمايستو إنو isu sharaxo inuu kambeenada uu sheegay inuu galo. Hadda badde waxa uu joogaa Yurub, wuxuu joogaa London. Kambeenkiisii wuxuu ka bilaabay xamar, wuxuu ku xigsiiyey London kullibana. Dee sida la sheegayo meelaha qurbijoogku ay u badan yihiin Yurub iyo North Americaba, waa la xaqiijinayaa inuu soo marayo. Waa xaq min xuquuqahu weeye, looma diidana cidina, maaragtay kuma cambaareynayso idina kuma eedeynayso. Laakiin de waxyaabaha qaarkood ee isaga afkiisa ka soo baxaya aan xaqiiqada ahayn un baynu ka hadlaynaa. Hadda isaga shakhsiyan waxba de uma haysto, anuu kulliba shakhsiyan waxba uma haysto. Arrinta xaqiiqada un bal maartay dadka u sheegayay isaguna un dhaska tirayo dadkana, maartay hadal aan xaqiiqa ahayn de u jeedinayo. Calaa kullin, kulliba de Yurub iyo Maraykan iyo waa marayaa. Dadka haddaan yani marabo inaan maarata ku tirtirso, laakiin waa ku khatimayaa arrinta aragtidaa dambe. Anigu saan qabo Xasan Sheikh, qodobkan iminka ayn ka faalooday aan idinku yidhi waa dad badan buu damqay, anigu aan ka mid ahaan ka faalloonayo. Waxa weeye beesha dee maaragtay muxuu ahay dhexe uu kula hadlayo kalgacayl iyo muxuba kama aha. Waa nin siyaasiya, siyaasaduna de waa mukr, maogtahay waa mukr. Yani mukrku maaha de munkarkii maaha, waa yani xarfadayn, waa tactics. Marxalad walba aad maaragtay weji la soo baxaysid, marxalad kala duwan aad maaragtay khudbadaada aad u jeedinaysid, qaab aad cid kusoo jiidato iyadoo aanay niyadka ahayn, laakiin de marxalada kuu khasbayso. Markaan waxaan u arkaa calaa arkan uu calaa cali walaalaheen uu sheegay walaalaheen gobollada waqooyi kama aha kalgacayl, laakiin waa olole siyaasadeed oo uu rabo inay maaragtay xisbigiisa kusoo biiraan, uu rabo inay maaragtay dee ta'yiidu kaga helo, inuu soo dhaweeyo inay maaragtay xisbiga kusoo biiraan. Anigu dee saasun baan u arkaa. Waa dee weligii markuu madaxweynaha dee intaa ma sheegi mar buu sheegay, laakiin dee kuma tiiqtiiqsan. Calaa kullan dee iyaguna ikhtiyaarka iyaga leh, waa dad Soomaaliyeed, nin walba aragtidiisu leeyahay. Haddii hadalka ku qanciyaan waa iyaga, laakiin anigu kulliba waxaan u arkaa inaanay daacadka ahayn, ama markaa isagu ka hadlayo waa de horeba waa uu ahaa madaxweyne, waxna uma qaban. Annaguna waxaynu khuseeyaa inaynu ka jawaabno oo ka hadalno xaqiiqada, maaragtay waxa yani warbixinta xaqiiqada ka fog ee maaragtay Xasan Sheikh ka bixinayo markasta gobollada waqooyi ayuunbaa annaga nagu khasbaysa inaanu mar kasta ka jawaabno wixii aan xaqiiqada ahayn. Anigu waxaan kula talin lahaa madaxweynaha, haddii uu rabo inuu quluubta ummadda Soomaaliyeed kasbo, waxyaaba badan baa maaragtay ka xiga isagay u taallaa, waana ogyahay. Tan maaragtay waxyaabaha kale laga sheegay anuu kama hadlayo, waxyaaba badan baa laga sheegay, laakiin arrimaha ma faragelinayo. Laakiin tan qodob karuun baan anigu nasiixo ka siinayaa, haddii aad rabto inaad Soomaali isu keento, Soomaali ay ku dhegaysato, waa inaad xaqiiqada sheegtaa, inaadan ka gaban, inaadan beel keliya u eexan, inaadan beel keliya dadka tusin inay dulman yihiin, inaad xaqiiqada ka hadasho, xaqiiqada ka sheegto, hadday koonfur tahay wixii ka dhacay iyo hadday tahay wixii waqooyi ka dhacay. Sidaasna anigu uma filayo inaad taageero ka helisid, waayo dee Soomaali maaha un dee maaragtay muxuu aha beesha aad leedahay halala hadlo. Soomaali waa badan tahay, taana ku xisaabtan. Haddaad halkan heshay, haddaad dhinacan wax ka heshay, ogow inaad dhinaca keena maaragtay muxuu aha dee uu kaa dirayo. Marka hadda la rabto inaad ku soo noqoto xukumka, waxaa kuu bannaan inaad si daacada oo hufan, oo aanad qabaailka u kala eexan, oo aanad midna soo dhaweyn